kusoo dhawaada warka galabnimo caalin sida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saaro gambeelka furudda ugu wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo arbaca qodobo xasaasi ah ayaa noo soo socda fadlan ila joog xog xasaasi ah mucaaradka isbeddel doonka oo bilaabay abaabul ciidan isla markaasina doonaya 8 Febraayo haddii uu dib ugu dhaco madaxweyne farmaajo in ay la dagaalaan isla markaasina kursiga ay xoog ugu tuuraan hase ahaatee qodobo xasaasi ah ayaa noo soo socda fadlan ila joog ila wareed lagu kalsoon yahay oo heshe calan sida media ayaa u sheegay in xoogaga mucaaradka isbeddel doonka ay bilaabeen abaabul ciidan kuwaasoo isku diyaarinaya inay dagaal la galaan dowladda farmaajo haddii uu qaban waayo doorasho ugu dambeyn 8 Febraayo 2021 xogta ay calan sida media heshay ayaa tibaaxaysa in saraakiisha sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin abaabulka ciidan sidoo kale waxaa la soo warinayaa in abaabulka ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah taliyaasha guudtooyinka iyo taliyaasha ururo ee xoogga dalka soomaaliya in ay qayb ka yihiin abaabulka socda islamarkaasina taliyaashaas qaarkood ayaa qaraabo la ah xoogaga mucaaradka islamarkaasina laga yaabo xataa inay saaxiibo yihiin mucaaradka dowladda ayaa muddooyinkii u dambeeyey dowladda u dirayay digniino kaasoo loogu sheegayo in hal maalin loogu dareynin markii ay dhammaato muddo xileedkooda ayna qasab tahay in doorasho la isla ogol yahay ay dalka ka qabsoonto isla markaasina raalli laga wada yahay burburkii kadib waxaa markii ugu horreysay uu khilaafka siyaasadeed ee mucaaradka iyo dowladda heerkan gaaro arrintani ayaa loo aanaynayaa in uu soo dhammaaday dhammaan isku dayadii lagu doonayay in madaxweyne farmaajo uu wada hadallo la furo saamilayda siyaasadeed sidii loogu heshiin lahaa nooca doorasho ee suurtagalka ah inay dalka ka qabsoonto 2020-2021 waxaa shacabka soomaaliyeed maskaxdooda weli ka qaylinaya xukun jacaylkii maxamed siyaad bare allaha u naxariiste kaasoo dalka u horseeday in soomaaliya ama somalilan ay gooni isku taagtay kadib markii ay hubkii qaranka ee ku xasuuqeen shacabka maata ah islamarkaasina ku sugnaa gobollada waqooyi si kastaba ha ahaatee ilaa iminka burburkii soomaaliya ayaa iminka ay la kabsan laadahay dowladda madaxweyne farmaajo waxay leedahay dhammaan habdhaqamadii maxamed siyaad bare allaha u naxariistee mana jirto cid ka hor imaan karto oo wax u sheegi karto haddii uu ahaan lahaa ra-iisul wasaaraha federaalka soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya oo haddii ay madaxweynaha kala hadli lahaayeen siyaasadiisa dalka burburka u horseedayso waxay ka baqayaan inuu eriyo sidii professor jawaari sidaasi daraaddeed wax walba oo hankiisa ay madaxweyne farmaajo adigaa saxan ayay leeyihiin waxaana meesha ka baxday kala madax banaanidii hay-adaha dowladda dhammaan awoodda dowladda waxayna gacanta ugu jirtaa madaxweyne farmaajo xoogaga mucaaradka isbeddel doonka ayaa wacad ku maray in ay la dagaalami doonaan maxamed farmaajo haddii uu xaq dhowri waayo dastuurka iyo shuruucda dalka u yaallo islamarkaasina sidii loogu talagalay uu doorasho u qabo waayo si kastaba ha ahaatee digniintani ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli marxalad kala guura uu ku jiro dalka islamarkaasina filla soomaaliya ee qalqal xooggan uu ku jiro maadaama mucaaradka ay doonayaan in la shaaciyo doorashada qaabkii u dhacayso bishan 2027 ayaa loo ballansan yahay in guddiga kumeelgaarka ay doorashooyin ka hor yimaadaan baarlamaanka dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo mar kale dib u dhigtay duulimaadyada gudaha iyo dibadda islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta mar kale si rasmi aha dib ugu dhawaa ama ku dhawaaqday inay dib u dhigtay furitaanka duulimaadyada soomaaliya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maxamed cabdulaahi salaad omar oo wareysi siiyey telefishinka qaranka ayaa sheegay inay dowladda ka go'an tahay ama ay go'aan ku gaartay inaan hadda la furi doonin duulimaadyada gudaha iyo dibadda sababta ayuu wasiirka ku sheegay inay ka fogaanayaan weli halista cudurka caabuqa 19 oo si weyn ugu faafayo soomaaliya iyo dibaddaba iyadoo laga taxadiraya ayuu yidhi cudurka caabuqa 19 oo maraya marxalada kala duwan waddanka gudihiisa in dib loogu soo celiyo meel uu ku yaraaday ama la geeyo meel ilaa hadda uusan gaarin ayaa dib loo yara dhigayaa furitaanka duulimaadyada gudaha ayuu yidhi wasiir omar dowladda soomaaliya ayaa horay loogu soo xigtay in duulimaadyada soomaaliya ay furi doonaan 18 bisha juun sanadka 2020 saacaddu ay tahay 5:59 xayiraadda la saaray duulimaadyada gudaha soomaaliya ayaa ku eg 8 bisha juun dowladduna weli sooma saarin amar shaacsan oo lagu dheereeyey hase yeeshee duulimaadyada ayaa weli haka ku jira islamarkaasina gebi ahaanba san gudaha iyo dibaddaba aysan bixinin xog ay heshay calan sida media ayaa sheegaysa in lagu wado in duulimaadyada dib loogu dhigo 30 bisha ama ilaa 30 bisha la furo bishan aynu ku jirna ee juun xog xasaasi ah abaabulka mooshin ka dhan ah cabdi xaashi oo ka socda magaalada muqdisho guddoomiyaha aqalka sare ayaa la doonayaa in gebi ahaanba hawada lagu cunay islamarkaasina mooshin culus ay gadaal ka riixaysa filla soomaaliya la keeno maalmaha soo socdo
magaalada muqdisho waxaa ka socday isku day abaabulka mooshinka dhanaha gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi kaas oo ay gadaal ka riixayso filla soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo xog ay heshay calansida meediya ayaa sheegaysa in xalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed qatar uu kulamo la qaatay senatora ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya kuwaas oo wada abaabulka mooshinka dhanaha cabdi xaashi cabdulaahi oo ah gudoomiyaha aqalka sare abaabulka mooshinkani ayaa sidoo kale waxaa qayb weyn ka wada senataro ka tirsan golaha aqalka sare waxaana lagu bixiyey kumanaan lacag isla markaasna la doonayo sidii halkaasi loogu tuuri lahay maadaama madaxweyne farmaajo aad ugu soo horjeestay wararkan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in kulamada xubno ka mid ahay golaha shacabka ay qayb ka ahaayeen waxaana lagu qabtay laba hotel oo ku yaala magaalada muqdisho waxyaabaha la isku soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in xubnaha kasoo horjeeda cabdi xaashi cabdulaahi aysan marnaba kulamada cabdi xaashi uu iclaamiyey ee aqalka sare ilaa amar dambe iyo in la sameeyo kulamo kale oo lagu diyaarinayo mooshin kaas oo si deg deg ah loo horgeyn doono fadhiga aqalka sare abaabul xoog leh ayaa ka jira magaalada muqdisho kaas oo ku saabsan khilaafka golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya waxaa aada usii xumaaday khilaafka ka jira guddoonka aqalka sare kaas oo la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayso filla soomaaliya isla markaasina lacago aad u fara badan ay ku bixinayso filla soomaaliya ayaa ka carootay markii uu guddoomiyaha aqalka sare iclaamiyey shir dhex mara dowladda soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka inkastoo oo madaxtooyada ay markii dambe ogolaatay shirkaasi kadib cadaadis ka yimid beesha caalamka isla markaasina madaxweyne farmaajo lagu cadaadiyey inuu aqbalo codsiga ka yimid aqalka sare isla markaasina kadib wixii markaasi ka dambeeyey cabdi xaashi iyo farmaajo arrintooda aad u xumaatay arrin murugo leh oo shalay galab ka dhacday magaalada muqdisho nin oday ah oo muqdisho loogu dilay hal xabo sigaar awgiisa isla markaasina caro xooggan ka dhalisay halkaasina askarigii dilay ayaa la qabtay sida wararka qaar ay sheegayaan dadka magaalada muqdisho ayaa isku soo xoomay isla markaasina aada u qayliyay yidhaahday hal xabo sigaar miyaa loo dilayaa oday masaakiin ah oday masaakiin ah isla markaasina miis ku kanacsanayay agagaarka laamiga agtiisa asiri ilaalo uu ahaa guddoomiyaha degmada shangaani ee gobolka banaadir ayaa shalay galabtii isgoyska ceelgaabta ee magaalada muqdisho ku dilay nin oday ah kadib muran labada nin soo dhexgalay isla markaasina halkaasi xabad uu ku dhuftay goobjoogayaal ayaa ku waramaya ninka la dilay oo miis alaabo lagu iibiyo ku lahaa isgoyska ceelgaabta oo muran ka dhashay iibinta sigaar uu dhex maray askariga kadibna sidaasi lagu toogtay hal xabo sigaar ah ayuu ka murmay isla markaasina xabad ayuu la soo booday kuna dhuftay odagii allaha u naxariistay askariga dilka geystay ayaa la sheegaya in goobta oo si deg deg a uga baxsaday waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada ammaanka gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiiglihii xilli uu baxsaday oo isku dayay isla markaasina gebi ahaanba lasoo qabtay dad badan ayaa ka carooday dilkani ninka odaga ahi loo geystay isgoyska ceelgaabta waxaana dad ka carooday dilkaasi daqiiqado xireen laamiga si ay u muujiyaan caradooda iyo sida ay ugu xun yihiin sida xaqdarada ah ee loo dilay ninka shacabka ah isla markaasina galdarada lagu dilay ciidamada dowladda soomaaliya ayaa xilliyada qaar dad shacab ahi ku dila xaafadaha magaalada muqdisho waxaana dilalkani noqdeen kuwo joogto ah oo wax badan lagu qabtay laga qabanin isla markaasina dadka masaakiinta ahi loo dilo dhinaca kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed cabdulaahi tuulax oo ka hadlay dilkaasi ayaa waxa uu sheegay in xilliga uu falka uu dhacayay uu ku soo aaday goobta isagoona xusay in ciidankiisa ay qabteen askariga isla markaasina soo qabteen waxa uu yidhi waxaan anigoo marayay waddada ceelgaabta ee aada madaxtooyada dhanka degmada xamar jajab ku soo aadnay xilli fal dil ahi uu geystay askari ka tirsan booliiska kaas oo qof shacab ahi ku dilay agagaarka ceelgaabta ayuu yidhi tuulax ugu dambeyntii guddoomiye tuulax ayaa u tilmaamay in askariga dilka geystay ay ku wareejiyeen saldhigga booliiska degmada xamar jajab isagoo sheegay in la mari doono ciqaabta uu lahaa isla markaasina falkii argagaxa lahaa ee ummadda soomaaliyeed aada ugu naxeen kula kacay laga aari doono dhinaca kale xog xusaasi ayaa soo baxaysa saraakiishii is-hortaagtay dibadbaxii lagu taageeri lahaa farmaajo oo muqdisho lagu xiray iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya subaxaan daliska ciidamada booliiska soomaaliya ayaa u yeeray taliyaha qaybta booliiska gobolka hiiraan ee maamulka hirshabeelle korneel cali dhuux mahad alle kadib markii ay is-hortaageen banaanbax lagu taageeri lahaa madaxweyne farmaajo saraakiishan ayaa qayb ka ahaa ciidamada hoos yimaada hirshabeelle waxayna muddo saddex maalmood ahay ay baajiyeen banaanbax lagu taageeri lahaa madaxweyne farmaajo maxamed cabdulaahi farmaajo isla markaasina qaarkood dadkii sawirada qaatay ee u banaanbixi lahaa halkaasi loo joojiyey booliiska hirshabeelle ayaa sheegay in banaanbaxani ay u joojiyeen sababo amni iyo
iyo in aan lagu soo wargelin waxaana ka dhashay dood badan iyadoo taasi sababtay in la keeno Muqdisho lana xiro sida aan xogta ku helnay isla markaasina shalay aan tabinay in xamar loogu yeeray saraakiishaasi balse maanta wararka ay sheegayaan in halkaasi lagu xiray warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in CID-da ee magaalada Muqdisho lagu xiray saraakiishaani halka wararka kalena ay sheegayaan in lagu reesteeyay ama lagu xanibay xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed saraakiil ka tirsan Hirshabeelle ayaa noo xaqiijisay in saraakiishaani shalay diyaarad gaar ahi loogu soo qaaday magaalada Baledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lana keenay Muqdisho wasiir ku-xigeenkii amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaan Geelle Isaaq Warsame ayaa 12-kii bishan ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenka amniga maamulkaasi shir jaraa'id uu warbaahinta u qabtay Baledweyne ayuu ku sheegay inay timid kadib markii taliyaha booliiska gobolka uu joojiyey banaanbax lagu taageeri lahaa farmaajo uu wasiirka ku-xigeenka ka qayb qaadanayay islamarkaasina qaarkood iyo dad kale oo mas-uuliyiin ahay halkaasi lagu xiray halkaasina ku sheegaan warbaahinta si toos u sheegay inuu xilkii iska casilay islamarkaasina iminka uu yahay xildhibaan Hirshabeelle